بسم الله الرحمن الرحيم كلنا هبون داودي الحلقان وشبكة دورار كعرب سيني سوحاد بسو دواتان قدبا داود دو كرهوني ورار كاندين نانو حكم دا دولة التركية أو موقتا إن يكسي بحيث وضح الذي سومالي لان إيه سوماليا أو مريكان كو كلاوريغي بارلمان كفدرال كاه إيه سوماليا أو ميل مري حيرك كراستا قبل دوقوية إيه كومة تليا لبضو قولة إيه بارلمان كفدرال كاه إيه سوماليا تليا عيدان كحو قدالك وفافاهين كبحيي وار وفولي روح نفتي سالقاه أو كدعي حرونة التركي سومي مقالة مقدشو بوتلان او شاكتاي ان مامولكا ودايسان كودها اللي كرين كليا دولادا دحاية سومالي لان انتا سوحاي هايان قار كميدا قدبادا او قدار كرون او رال كاربسين يوسان ادين هنا صاحبادا قيمة هبادنو غورو ديار غورو ييغو انتا كفافاسن وان ديان بقادنو بالسمار كوري وحان ديكا حدسان انا سبسكرايب كادنو سارتان واتكا من نغتان بهذا كوحرن ورال كور بحنا دا موقالة دا هادي جرس دا جوكتا دينو هالكن نغسو باحنا نقود داودها اوغو هرايا داودا حوغها ورالكنا وقتا هاي معمل اديغادا غسوبي كوسو كردي سي شركت دا هوغان كوا شركتا ها سعودالك جييغا بريا قلبيد سمت كاني عسوب لبدا كوني اللباتانك شركتا بريا قلبيد اوي هرابك شعبك كودغان جييغو غبرتين سفر راحالي اديكو فن اي سيدو كره اما نلغو كرسويهي hagaag aynu ku bilaawno daawadayaal saaxiibyaal sida hordhac warka aad ku daawaneysaan dawladda turkiga ayaa u muuqata in ay ka baxday wada hadalladii somaliland iyo somalia ee uu kala wareegay dawladda mareykanka dawladda turkiga ayaa u muuqata in ay ka baxday wada hadalladii somaliland iyo somalia ay muddo 8 sanood kusiman ay garwadeenka ka ahayd ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dawladda turkiga oo ay ku cadeysay in faraha ay kala baxday arimaha somaliland iyo somalia laakiin bidaama muuqda oo ka soo baxay dawladda turkiga ayaa muujinaya isbeddelka cusub ee dalka turkiga ugu horeyntii ergeygaarka ah ee turkiga uu qaabilsanaa wada hadallada somaliland iyo somalia danjire olga pekar ayaa bartiisa twitterka kama saxay shaqadiisii ahayd ergeyga turkiga ee wada hadallada somaliland iyo somalia oo horay si cad ugu qiray sida ay muujinayaan sawir laga soo qaaday bartiisa twitterka geesta kala danjire olgan oo ay u heliso agaasimaha wasaaradda arimaha dibadda turkiga u qaabilsan afrika nur segman ayaa 16-17 June waxa ay kulamo kala duban la yeesheen safiirka soomaaliya iyo jabuuti ee dalka turkiga waxayna sheegeen inay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo arimaha gobolka quseeya oo aanay faahfaahin ka bixin wada hadalnay dalalka iyaga iyo arimaha quseeya gobolka ayay ku tiray qoraal ay segman soo gelisay marteeda twitterka way kaga hadashay kulanka ay iyadu iyo danjire pekar la yeesheen safiirka djibouti u fadhiya dalka turkiga aadam cabdullaahi sidoo kale kulanka oo ay yeesheen safiirka soomaaliya macaydiid ayaa waxa ay sheegtay inay ka wada hadleen arimaha dalalkooda iskaashiga kala dhexeeya iyo arimaha quseeya gobolka danjire pekar ayaa isna qoraal la nuxur ah kuwa segman waxa uu ku baahiyey bartiisa twitterka waxaana isaga u wehelisa inuu twitterkiisa ka masaxay shaqadii uu turkiga u qaabilsanaa ee wada hadallada somaliland iyo soomaaliya ista kale qunsaliyadda uu turkiga ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland ayaa la sheegay in somaliland soo gaarsiisay dareenka taban ee ay ka qaadatay wada hadalkii somaliland iyo soomaaliya ee djibouti isbeddeladan muuqda ee turkiga ee wada hadallada somaliland iyo soomaaliya ayaa loo tirinayaa wada hadalkii uu Mareykanka kala wareegay ee dhawaan martigelisay dawladda djibouti labada dal ee Mareykanka iyo turkiga ayaa waxaa ka dhaxeeya xifaaltan siyaasadeed oo qoto dheer turkiga ayaa danjire pekar magacaabay bishii December sanadkii 2018 waxaana socdaalo kala duwan uu ku kala bixiyay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho dhowaan safiirkii hore ee dalka turkiga qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebook waa bartiisa Twitterka waxa uu ku muujiyay dareenka la xiriira shirka Djibouti ee Soomaaliya iyo Soomaaliland isagoona muujiyay xaligaasi in dawladda turkiga ay si weyn ay kaga carootay kulankaasi hase yeeshee wada hadalka turkiga ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa u muuqda in ay saqiiriyeen
oo ay kala wareegeen dalalka Mareykanka oo Djibouti u gacan geliyay in ay martigeliso kulankii labaad oo fool ka fool ah ay soo horimaadaan xubnaha matalayaasha labada dowladooda. ولو حد داو نيسان ورالك عربسي نيوس بارلمان كفدرالك سوماليا يا ميل مريا حيركا كوراستا قبل دو وقوية كومة تلايا لبدا قولي بارلمان كسوماليا حلي بانا دا قولها شعب كاي بارلمان كسوماليا يا ما تعود أغلب يد له كومة مريا حيركا كوراستا قبل دو وقوية كدب كولان اي كوياشان حارون توضا في الله رجيس هاي مقالة دا مغدشو سيدو كالي وحا وشاعيي قدون كقولها شعب كاه ان حيركان اي اقلاتي إلا يبغو اللحظان اتضو مدانا حلقة هالحلبان وكا مسيمنا جيرتو وحدي دي او كاميد احلبان ذا قولها اي قولن كحادر كاها قدوميا قولها شعب كاه او قولن كاه كهلا يا شاعيي انو انسحي هاي حيركاسي اساقونا وغمهد عليي ميل مرينتي ساحلبان ذا قولها شعب كاه حركة كراستا قبل الله وقوية أما سومالي لان أيا كاميد أها أفرت حير أي صوت دياريان قديقا وذي جيركا أه اللبدا أقل إي بارلمان كافدرال كاهي سوماليا حير كان أولوغ صوت دوران إيو كراستا حلبان ذاك سوجيدا قبل الله سومالي لان بارلمان كاه سوماليا أو كوغو ذي جيرا كلا فديقة تضبات أو أهكي أو قدن بيي أيا كوهو لان arimaha doorashooyinka oo wali heshiis aan laga gaarin nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay weerar uu fuliyay ruux naftiisa liga ah oo ka dhacay xarunta Turkisom oo lagu toobaray ciidamada ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarada ciidamada Turkiga ee Turkisom la yiraahdo ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa ka dhacay banaanka hore ee xarada toobarka ee Turkisom ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa Yusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka amniga ay toogteen nin doonayay inuu isku qarxiyo dhalinyaro ee ku biiri lahaa ciidamada xoogga dalka ee toobarka looga furi lahaa xarunta Turkisom. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qasaaraha ka dhashay qaraxaasi laba qof oo uu saddex uu ku yahay ninka la toogtay in ay ku dhinteen waxa uuna uu sheegay inay jiraan dhaawacyo ee ka dhashay qaraxaasi. Qof xiran walxaha qarxa ayaa isku dayay in uu soo dhex galo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee doonayay in ay ciidanka ku soo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyay iyagoo toogtay ka hor inta aanu isqarxin oo uusan dhex gelin ardayda, ayuu yiri Jeneraal Odawa Yusuf Raage. Puntland ayaa sheegtay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin kaliya dowladda dhexe iyo Soomaaliland. Wasiirka dowlista hawada iyo garoomada maamulka Puntland Ilyas Cismaan ayaa maanta waxa uu sheegay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin kaliya dowladda dhexe iyo Soomaaliland, waxa uuna u sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wixii ka soo baxa labada dhinac oo ku saabsan wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ku saabsan hawada Soomaaliya. Waxay taa isbedeli doona qiimihii la qaadi jiray 200 tagi doona reeshiida lacag adigu 50 milyan ku dhow baa hawada Soomaaliya ka soo gali doonta. Anaga mudaha aanu tirsanaynaa 60% hawada Soomaaliya inaanu leenahay. 60% waxaan ugu jeedaa duulista hawada ee la dul marayo. 60% marka 50 milyan soo xirooto, more than 60% aanu leenahay. Waa wax ka badan 35 milyan. Hawaday ku helaysaa. waxaan kaloo xaq u leenahay maadaama hawada ugu weyn aanu leenahay xarunta labaad ee hawada Soomaaliya laga maamulo Hamar Airport-keeda. Hadda Mombasa alternative waa Garowe alternative waa waa partankii Soomaaliya lixdii layna horeeya uleen waxaa laga hadlayaa marka locate gareeyo airport-ka alternative-ka noqonaya iyo xarunta labaad ee hawada laga maamulayo waa in leemanka ugu badan diyaaradu maraan si ay u fadhiisan karaan, shidaal uga qaadan karaan, seeris loogu samayn karo, emergency landing u samayn karaan. Diyaaradda Hamar hadda fadhiisan weydaa waa inay Mombasa tagtaa. Marka taas waxaa loo garanayaa inay Garowe diyaaradaha oo dhan ee caasimadii ay halkan u noqdaan. Runtii waxaan rabnaa inaan saddex masalo hoos ka xareebno.
Soomaaliland waa wadan waa maamul aan jaarnahay oo Soomaaliyeed xuquuqda ay hawada Soomaaliyeed ku leeyihiin ma rabno inaan ku xadgudubno laakiin 10 daqiiqo ah Soomaaliland hawadeeda la dulmara hadda shirki Jabuuti waxa laga wada hadlay in guddi loo saaro hawada Soomaaliya lagu qaybsanayo shirkaasi waa inuu isu beddelaa shir hawada Soomaaliya lagu qaybsanayo dhammaan dowlad goboleedyadu ka qayb galaan Puntland ahaana waxaanu diyaar u nahay anoo hadda ma rabo inaan ka hadlo wada hadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee siyaasiga ahaa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta qof kasta Soomaaliyeed iyo maamul kasta Soomaaliyeed ee hawada Soomaaliya ee maamul 10 daqiiqo la dulmaro oo wala gees ku yaala oo diyaaradihii oo dhan aysan dulmarin in la yahay hawadii baa loo goynayaa waa walaaladii oo ogolahay in wax loo gooyo waxaan rabnaa in aqalku shaqeeyo oo dowladda federaalku ay nagu casunto shirkaas one hour 28 minute baa la dulmaa saacad iyo 8 daqiiqo la dulmaa lixda layn ee diyaaradaha Soomaaliya maraana kulligood Puntland bay maraan ha ugu weynaado ma rabeen hadda magacaabo waa guud ahaan laymamka waa la wada yaqaanaa guud ahaan waxaan rabnaa shirkaasi in iyo qoondadaasi in fursad ay u noqoto in maadaama maareeyihii la magacaabay maadaama boorkii la dhisayo inay fursad u noqoto in hawada Soomaaliya laga heshiiyo hawada waxna siyaasadeeya maaha gudaha warkeed ka daawanaysan shabakada Arab Chinese oo ay nagaynta u dhimaysan tiin daawashada warkan midkiisa xigaa nabaad-deynta.